munaasabadan lagu qabtay cisbitaalka Rajab Dayib Erdogan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dawladda ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa arday cusub oo iska diiwaan gelisay dugsiga farsamada sare ee adeega caafimaadka ee ku dhex yaalla cisbitaalka Rajab Dayib Erdogan ee magaalada Muqdisho wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dawladda Turkiga garab istaag ay u muujisay ee shacabka Soomaaliyeed. Dawladda Turkiga iyo muxuu ahaa Soomaaliya waxay aada ugu mahadnaqaysaa waxyaabaha si gaar ahaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka sidan fiican ee waxay uga qabteen waa wax aan la hilmaamin karin. Annagana waa walaalaha iyaga koowaad ee adduunka aan ku tashanayno inay yihiin Turkiga. Dawladnimada iyo sida qaabkay u dhisantahay waa qaab annaga oo dhan inaan higsana nagaga baahan. Walaalaheenna waxayna caawiyeen markaan u baahnayn, maantadana way nala garab taagan yihiin. Muhimaddu waxay tahay waxay maanta naga caawinayaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu nugul, ugu dhibaataysan. Iskuulkan ragga ka soo baxayana waa dadka qaybta weyn ka geysan lahaa berito sidii ummadda Soomaaliyeed oo ummad caafimaad leh ay u noqon lahayd. Safiirka dawladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Becker oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in ardadan qayb ay ka noqonayaan arday wax ka barata dugsiga farsamada sare ee adeega caafimaadka ee Rajab Dayib Erdogan ee magaalada Muqdisho. Ama aynı zamanda sağlık hizmetinin yanı sıra eğitim öğretim faaliyetlerine de büyük bir hızla devam ediyoruz. Hizmetlerka ve hizmetlerka uygu aya şapo akmal o zima. Siz o kadar vakalı ister uygu ediyenler. Camaati yüzüğü veren ay ilmi diye akmal. Tek bir amacımız var. Somali kardeşlerimizin gerekli sağlık kapasitesine ulaşmasına yardımcı olmak. Çalışken bu sili valalar Somali'ye an uğur ağırla hem sidee u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh? Sizler bu senenin sonunda bir kısmınız mezun olacak ve sağlık sektöründe görev yapmaya başlayacaksınız. Sizlerle ve sizlerden sonra mezun olacak arkadaşlarla inşallah Somali gerekli sağlık altyapısına kavuşmuş olacak. Dawladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeraysay waxbarashada, caafimaadka, militariga iyo arrimo kale. Xasan Kaahiye, Soomnews TV, Muqdisho.